السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إدلهانتي باخيارتها ودا نغلا صوتاي كسور وادا وامتي أن نغو براتين وروحي نغسو غالي ديگانا دا سومالي دا يا عالم كا وركا هدير ربيد موحد لسعوسين يا أنيقو حمسة جام حسين حمسة هو قدو بدا عدور كيغو مغلي دونتان داود يال وحكمي دا xilibana ka tirsan golaha deegaanka gobolka Gabiiley ayaa waxay sheegeen inay keenin doonaan booshin ka dhan ah maayilka gobolkaasi maamulka gobolka Sool ayaa waxay soo kormeereen degmada Xudun ee gobolkaasi TV Star ayaa waxa uu warbixinta ka diyaariyay xaaladda nololeed ee deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Gabiiley ayaa baaq u diray in la soo caawiyo qoysdan yar ah oo ku nool magaaladaasi dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiiley ayaa waxa ay aragtiye kala duwan ka dhiibteen xaaladda biyaha gobolkaasi in ka badan 4 meelood oo dunida ah ayaa waxa isticmaasha Facebook oo ay ku kala xidhiidho bulshada ku dhaqan gaadahan caalamka akhyaarta qiimaha qadarinta sharafta iyo karaamada naga mudano kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamka warku waxa uu idin ka imanayaa xarunta telefishanka Star ku leeyahay magaalada Hargeysa qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan intaa wadayaal u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa